assalaamu calaykum, waxaan idinka salaamayaa gruubka gabsoor oo ku jira soomaaliweyn. Soomaaliweyn dhan waan salaamayaa, waxaana idigu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum, waxaan idigu salaamay 104 qur-aankana idigu salaamay salaan kadib. Marka waxaan rabaa caawa an kuley waqti hadda waxaan qabnaa galab ah, marka caawin hadhowin haddaan firaaq soo helo soo geli doona hadduu leeraal ka noqdo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo wariyaha Atoosh ayaa rabaa inaan ka hadlo dharka ayuu gashtay, dharkuu gashtay oo looga talagalay laba ciidan oo is-harfadhiya oo dagaal xun dhex taagan. Dharkii loo gashto ninka uu soo gashtay u tagay Muqdisho, soomaaliweyn oo dhowna way kacday. Waxaa waaye ma fiicna inaa oo soomaalida marka isku amaato oo hal meel loo wada jeedo oo walaaltinimadii Ilaahay soo celiyey oo rabna waddankii inaan dhisino, dhallinyarada hadda soo kacayso oo diyaar ay u yihiin waddankii inay dhisto. In qalbiga laga dilo waa laga fiican yahay, waayo wariye Atoosh wax fiican horta ma suubinin. Dharka uu xirtay horta dhar loogu talagalay waa ciidan, dad fara badanaa jira oo wariyaal ah. Marka haddii isaga lacagta ka babadatay noocaas oo kale nooc oo waddanka Soomaaliya oo dhulka la galaayo, marka soomaaliweyn dhan waxaan ugu baaqayaa ninkaas maskaxdii uu idinka gelin, maskaxda isidin beryahan dhona isaga unbaan soo baaraya, isaga unbaan fiirinaya. Dharka uu xirtay unbaan fiirinaya, waxaan u garanayaa aan u qaatay dharka uu xirtay istustus, waayo dadka Muqdisho jooga ayuu istustushaa. Waxau leey hadday bam igu dhacdo sidii la isbadbaadinayo san waaj ku, saas luu rabaa inuu tuso dadka shacabka Soomaali nabadaa ka jirto. Dadka hadda dhibka wado waa dad yar oo sheeganayo diin, diinta oo Ilaahayna hal diin waa, diin fara badan maba jirtaba, boqolaali diin qofka uu sheeganayaa diinta waa un hal. Dadkaasna waa un usoo tashanay hadduu Ilaahay ilaala ka noqdo. Soomaaliweyn way soo tashatay, diinta Ilaahay waan haysanaa, muslim baan nahay, diintana waa ku dhaqmayna hadduu Ilaahay ilaala ka noqdo. Qofkii diinta kusoo xadgudbana waa ku xadgudbayna hadduu Ilaahay may dhihin. Marka danta rabnaa inaan ka hadalno, mustaqbalka rabnaa inaan ka hadalno. Hewel Atoosh Cabdiqaadir ahaada iyo Cabdirasaaq ahaadaaba wuxuu yahaybo Atoosh yaa lagu mashquulin, calosi waa maskaxda naga gaday. Marka yaa lagu mashquulin ninkaas, waayo dharka uu xirnaa wuxuu ahaa dhar loogu talagalay, markalan ku celina haddina, dharka uu xirnaa wuxuu ahaa dhar loogu talagalay laba ciidan is-harfadhiyo. Muqdishona hadda ciidan is-harfadhiyo ma jirto, dowladaa ka dhisan, dowladii oo Xasan maxamuud dhisneed ciidan ma hortaagnayn. Xasan maxamuud dadka oo argagixisadu la dagaaltami jiray uu rabay inuu ka dhaqdhaqo waddanka. Marka hadda nin kale hadda qabsaday oo soomaaliweyn dhan ay raacsan tahay oo madaxweyne ah, ninkiina diyaaran la nahay inaan la shaqeyno, oo waxa oo dowladda hor joogo oo burburinayo inaan dabagalno aan lug saarno. Ilaah haddii laga cabsado oo rasuulkan laga cabsado, runta laysku sheega wax ka fiican male, waayo waddanka waxa joogo waa la qaban karaa 24 hours naguma qaadanayso. Madaxweyne hata mar dhaxdaas uu hadlaa aan fiirsad wuxuu dhahay 2 sano oo kale way qaadanay now. Haddii run la rabo oo laisku toosan yahay, Soomaali 24 mana u qaadanayso haddaan isku toosannahay. Waxaa waaye horta in laisa saxa ayaa fiican, liidarka inuu isaga issaxa ayaa fiican. Hal farna fool ma dhaqdo, madaxweynaha keligiisa wax ma qaban karo, ra-iisul wasaaraha keligiisa wax ma qaban karo, xildhibaanayaashan wax ay qaban karaan Ilaahay is abuurtay male. Shacabka rabitaankooda markii la helo ayaa wax ay qaban karaan, calooshooda xukuumin weyn ma ogol wax ay qaban karaan ma jirto. Shacabku waxay rabaan in loo suubiyo, waxay rabaan haddiiba la suubiyo wax walba waa toosayaan. Waddanna shacabka ayaa dhiso, dhallinyaradaa dhisto. Marka walaalayaalo aan isku duubnaano oo hal aan noqono oo argagixisada aan ka hortagno, cadaawada aan iska qabano oo waddankeena aan dhisano. War dhiiga boqolna ah maalin kasta markan daysano South Africa,
وردد قف سومالي ايه لوغ دلا ساوث افريكا ليجا بخلنا ورددك او سومالي او جناحستياش او العت هاستو واي ساوث افريكا اي ودي سايان اي دوكامو ودي سايان ودن كودا دونسن دد كودا باهن ما دد كودا ماي دوكانكا او ساوث افريكا لوغ دي ساي ما دد كودا ودي سان ما دد كودا غرب سيان ما عذاوده سومالي هايستو ماي قبطان لعقاي ليهين جناحستيال واي لان يريدي سومالي بدان كود ما دين ساوث افريكا اسكو دلدلين وحا ودمد كلا آده ايو محا كينا لبكاس دقال الان شقل الان ودن كيني ان قبسنا ودن كين برواقا كو جرتي ورنمي هو ودن كي ان آدنو ودن كي ان لسنو ودن كي دد كي شقا ان سوبنو وشق محالا غرا دول كي ياب دول كيني شقا ايدو ما صوبحن دول كي ياب برواقا كو جرتو هذا دول كي هدان اسكو دولين هدا مات ولالكي اندلو او بري ابهي اندلو او بري ان ادركي اندلو سومالي بان هاي اسكو هاي اسكو ابان هاي ولاليالو walaalayaalow dhibka dadka wada aan iska qabano ilaahan idinku dhaarshee dhibka dadka wada aan iska qabano war osku oo isku aaba ahaada qofkii dhibka wada banaanka hala soo saaro dowladda garab hala siiyo dowlad keligeed wax ma qaban karta been yaa lagu sheegay dowlad wax ada u dhiibtay waa adiga shacabka aad tahay ayaa dowladda hooshas adaa u dhiibtay ayaga ma qabsani karaan ayagana wax ay suubin karaan ma jirto rabitaanka adi rabitaankaada dadku waxaan la hadlayaa soomaaliweyn oo shacabkan la hadlayaa hadhow life kon soo gala doona hadduu ilaah may dhihin mar dhow waxaan jeclahay inaan baxo waxaan idin sheegaa waddankeen barwaaqa ku jirtee warnimiyahow waddankeena aan u tashano waxaan idin codsanayaa inaan sheer garaysaan videogan bejkinu ka sheer garaya oo qof walba oo saaxiib la tihiin u dira war waddankeeni dowladda ka dhisatay dowladdii garabay u baahan tahay garab aan siino oo daacad noqda oo waddankeeni aan suubsano waddan diday maxaa oo aan u joogjoogna waddan diday maxuu noo taraa wax uu noo taraa ilaas awurto male waddankaa wax kuu taraa ee waddankii walaaliyaalow aan baxno walaaliyaal aan baxno dad fara badanaa horta islaan isoo diraa islaanta waa idigu wada qaaday kulligiina dadka ma soo koobi kara halaas milyana meesha ku jirto marka walaaliyaal aadan idin arkayaa waa soo qoraal baa soo qoraysaan qoraalkii hadda kama gaaro inaan akhriyo haddana idigu soo jawaabo waayo saacad baa na hayso hadduu ilaah may dhihin dugsiyan rabaa inaan aado caruurtii aan dhexgalo hasii ahaato marka walaalayaal hore aan u socono videoga sheer gareeya hore aan u socono dad walaala kan saan war waxaan idin sheega waddankii ani horta haddaan idin sheego waddanka soomaaliya waa ku soo koray waa ku soo weynaaday been kuma sheegay dadka oo mar hore qaxooti soo galay waxaas ma ihi 2000 un baa soomaali ugu dambeysay ani 2000 ka soo tegay marka waddankayga weli habeeni maalina ku riyoodaa inaan dhex tago laba gooran aaday aan dhex tagay ilaa ilaa hadeertan weliba hilowgii ay ahaayo ilowgii dhulkayga ahaay beerahaygii iyo babaaygii iyo cambihii iyo naarjiinkii aan ilaa xadeertan arkaya kuma dhahay geeli iyo kuma dhahay been kuma sheegay ilaa xoogaa lo'wan haasta arin wan haasta ilaa kuma dhahay geeli fara badan aan qaba kuma lihi beeran leeyahay beertayda barwaaqa ku taalo barwaaqadii waxay u baahan tahay nabadgelyo lagu cuno sidaan ku nabadgelyadii ku helnaa inaan ka wada shaqayno si walaaltinimo aan u wada shaqayno warnimiyahow oqdad hal iska daayo hore aan u socono oo dowladda garab aan siino dowlad walba dhalata hadda madaxweynihii cadow aan ku noqono waa laga fiican yahay madaxweynihii hore hadeertan laga qabsaday waxaa waa dad fara badana cadow ku noqday asfar hal far foolma dhaqdo hal far maanta dhan saa unbaa dhexe wax qumana kuma dhaqdo ilaa haddii gacantaada biyo aa buuxisid hal mar saa aa dhahdid wejiga waa dhaqmaya ilaa fartaaniyta maanta dhan dad ku ceelisid wax ku dhaqmaayo ilaas awurtay maba jiraan marka madaxweyne hadda haasto garab halisiyo madaxweynihii hore garab la-aana qabatay naftirkiisa shacabkii nuska way raacsiyihiin nusna ma raacsana ayaa ninka safar qabiilnimo war horta qabiilka aan duugno horta waa waxaa loo xirayaa good cad waa wuu dhintay qabiilka aan dilno aan good kuridno aan duugno walaalayaal aan is walaalsino markiiba dammadii aan soo galnay
gabdhihiin soomaali jamaikana ku dheelay, wax ma fiirin kartid, ma ka celin kartid, haddii taawatid maxaa u taabataa leeyahay, xilfaha lagu taagaya, jeelab lagu geynaya, maba la hadli kartid. Waayo kabadhig hadda ee nin hadda waddankan u dhashay oo ugu lacag badan oo Fox News ka shaqaynayay, daraad gabdho ay xaarasmeen, sexual harassment, waxaa la dhahaa gabdhaha aday wax u rabay aad dhahday ama aad fiirisay gabar iyada haddaad fiirisid maxaa ii fiirisay buuse kugu wacay jeela galayno, waa baxee waa baxee been maaha. Anaga waddankeen hadda saas ka dhigano, qofka dhibka wado oo gabdhaheen dhibka ku wado aan jeelka ku antixaamno, annagii waa intaan joognaa gabdhihii wax xunay suubanayaan, ma ka qabani kartid, ma la hadli kartid, wax qof xumaa la jiro, mana macnaha ma ka hor istaagi kartid. Xaggana waxaa lagu dhahayaa ow jareer ooji sanween, marka taas waa laga fiican yahay dad walaalag nahay aan hor u socono, aan iswalaalsano, oo waddankeena aan u tashano, dowladda garab aan siino, aan iswalaalsano. Walaalayaal waan isla degnaaye, xoolaalihii qofkii ah, qofkii beeraaley ah, waa isku nool yihiin, budo qabow biyo qabow waa isku baahan yihiin. Biyo aa qabtaa adig, aan bududiyan qabaa, haddii biyaha ii diidid budu injigeed maxay i taree, haddii aan budu aan ku diidid biyaha keligiis maxay ku taraa, waa maya. Aan walaalayaal isku darsane, aan soorti isla karsane, aan cunno. Haddiin walaaltuuna hal noqono, dadkeena awaarta oo dhammaynayso, Itoobiya iyo Kenyana ilaahay naga fiirsana waa noo qoslaya kakakakak, wallahi billahi Itoobiya iyo Kenya way u dambayn doontaa hadduu ilaahay may dhihin. Ilaaha ogtaas, haddana ilaaha ogaa inuu dadka horta oo kullisoo madowa madow ayuu ilaahay ka dhigaa, hal caloosheena saafi noqone. Marka waxaa idin sheegaa videogu share gareeya, videogu hala share gareeyo. Atooshow waxaan ku diraa jawaaban ku siinayaa, friing waan ku siinayaa, walaalow damba dharkaas oo kale ha ku dhex xiranin Muqdisho, ku xiro meesha xabadda ka socoto, aad Muqdisho xabad kama socoto. War Muqdisho haddii qof la dilay ama maqashay meel la qarxiyo, tuugo ayaa jiro oo meel walba way joogaan, waddamada aan joogno kulliba tuugaba jara. Daraa hadda maxay ahayd meel halkaa oo inay France ahayd ma sheegi kare, soo ma ahaynin oo nin baa wax dilay lagu leeyay. Waddanka anaga aan joogno maalin ilaah askeeno 100 qofaa la dilaa, waddanka Mareykanka 100 qofaa la dilaa. Marka ciidan baa is horjooga, marka war Atoosho way ka xumaateen. Nin waxaa ahayd oo siyaasiye ah oo hebel Atoosh markaa dhahaysid oo lagu fiirsanayay dadko dhun ya magacaada haasto, war Atoosh warnio video waan sheer gareeya, Atoosho loo sheer gareeyo. Atoosho sheeko xuna ka bilaawday Muqdisho, dambana ha suubinin, arrimahaas oo kale ha ku noqonin arrintaas oo kale. Dharkaas xiro markaa xirnaysid waqtigii argagixisada lala dagaalayo, argagixisada markay Soomaalida dowladda Soomaali argagixisada ay ka bixinahayso waddanka ay la dagaalayso, aad waqtigaas iida ah gasho. Waa waagii Itoobiyaanka iyo maxkamadihii isdagaali jiri oo kale, waa garataa waqtigaas Al-Shabaab ma jira maxkamadaha oo Sheikh Shariif Axmed uu hogaaminayay, iyo Itoobiyaankii markaas dowladdii maxamed Cabdullaahi Yuusuf bay dhaba ka soo baxayeen markaa la isdagaalahay, oo waagis oo kale la isor fadhiy, haa waagis oo kale xiro dharkaas. War hadda dhar ha xiranin walaaloo, ha xiranin dharkaas noocaas waxaa looga talagalay markii ciidamada dagaal ay qaadaan aad xagga waddanka magaalo madaxda Soomaaliya tagtay. Waree maxaa noo caybayna ilaahay inkaar kuguridiye, caana helman kugu ducaynaa mise caana ma helan kugu ducaynaa? Warniyahow dambe ha suubinin arrintaas oo kale, aada loogu naxay. Markan sii fiiri aniga background check gaaday, waxaas ma daba gelin. Dharka aa xiratay qaabkiisa macnaha aan turjuwaanay, waxaan u turjuwaanayna inaan runta Soomaali weyn u sheego. Soomaali weyn dharkaas ninkaas wuxuu xirtay dadka Soomaali Muqdisho jooga oo baahada haysa, caruurta oo baahida oo banaanka fadhiyo, kobaha toltolo oo kobaha luushutada mariyo iyo garaabaha aruuriyo ayuu istustusaya, ma garata? Taasna waa laga fiican yahay, war faan ma fiicna. Faanka dhaaf Atoosho dambe ha ku noqono, arrintaas waa suubisay, raaligelina kasoo suubi, Soomaali weyn raaligeli. Qofkii Soomaali kasoo horjeesto waa kasoo horjeesanaynaa anaga, ilaahuyow lab ruux afar ruux aan kusoo harna, waan ku dhiminaynaa le daacadnimada aan baan muujinaynaa. Qofkii laqdaba Soomaali ka wado ilaahan kusii daynay, ilaahan kusii daynay. Marka walaalayaal video was hala sheer gareeyo, videoga sheer gareeya. Maanta baryahan dhun waa u jeeday, fursad unbaan usoo waayay inaan usoo galo aan ka soo hadlo, laakiin sawirkaas aad iyo aad buu dadka dhiig ugu kiciyey. Marka walaalayaal waxaan idin sheegaa videoga hala sheer gareeyo,
gabsoor gruubka ku jira kulligiina walaalayaal, hooyo isku aabba ahaada, isku hooyo isku aabba ahaada. Dadka adduunku waxaa ugu jeceshahay, waxaan ogahay dadka walaal ahaa markii la dhaho adeer abti la dhaho abtiyaalaha ugu jeceshihiin, waa ogahay abti aada loo jecel yahay beenku ma sheegay, ani abtiyaalihii waa jeclahay. Marka waxaan idin sheegaa an socona abtigaa qalad duu leeyahay abtiyow qalad bay saan dheh, qaladka tusi adeerka hadduu qalad leeyahay adeer qalad waa dheh, walaalka qalad qalad waa kudheh. Markana miyahow danta iyo dadka danta ay leeyihiin aan u fikirin dadkayni awaarihii haasto colaad iyo awaar ilaahay kule nabad la-aan ma fiicna. Dadkeeni aan u tashano annaga cadowgeyni waddan walba cadow wuu leeyahay, annaga adduun weynaha dhanaab cadow nagu noqdayba, waayo annagii isma rabna maho. Haddii aad israbin waa lagaa faa'idaysanayaa baybku ma sheega. Anigu kula hadlaayo ayaa dad fara badan idhahay war saan iskaraaf kan iskaraaf Soomaali kan ku maya maya ma dhaafay ma dhaafay. Horta taariikhda aan u soo marnay waddankeeni taariikh yar ma ahan, waddamada hadda ammaan ujeedna waa arkahayna nabadgelyan haysana maxaa lagu jeedaa nabadgelyan la haysta maba jirtaba. Haddaa maalin walba shaqo aadaysid, shaqada aa aaday jeegaada fiiri, waa soo shaqaysatay jeegaada fiiri, maxaa ka go-ay? Lix shay ka go-aysa, lix shay, lix shay, lix qadar abays waa ku salaamay walaalkeen from Nairobi aadan kuu salaamay, lix shay ka go-ays jeegi. Waxaa lagu dhahay state aa lagu dhahay, federaal aa lagu dhahay, social security aa lagu dhahay, medicaid aa lagu dhahay, 401k aa lagu dhahay, balaabla jini iyo waxaasaa lagu dhahay. Way go intay socotaa dowladdii inta aan joogna ayay kabaysaa, kabaram haddii annaga waddankeena aan dhisino lacagahaas dowladdeyna galayso dowladdeyni horlaybo dhaqaalihii u soo badnaa dadkayni isku hal dadkii nabadgelyo weyna helayaan ya wax dhib ah mana qabanayo. Waa sidii oo waagii hore annaga oo kuma soo gaarin nabadda oo fiican kuma soo gaarin nala dhalaaba xabad leenba la kulannay xabad le bow bow inta xabad karoor inta xabad waqtigii xabaddii ayaa nala dhalay beenku ma sheegay. Marka waxaa laga loo fiicanya inaan hal ahaano hor u socono qofkii qaldan qaladkiisa loo sheego, catoosh wuu qaldamay qaladkiisana haloo sheego, yaanu isku mashquulinin qofkii dhibka wada, qofkii dhibka wada yaanu isku mashquulinin. Qadar abeys adina ku salaam walaalkay. Marka dadko dhan waa salaamay, idinko dhan waa idin wada salaamay, qof walba Zakariya Maxamed fanoore miya kulligi waa idin salaamay, Najma Cabdi walaalayaal kulligi waa idin salaamay, waxaa meesha ku jiro dhan aan hadi fiirsanahay waa idin salaamay, boqol toban fart qur-aanka idinku salaamay. Salaam kadib waxaan rabaa inaan idin sheego waddankii aan u tashano, waraa Nairobi dadka ganacsatayaalka waxaan idin sheegayaa waddankii hala aado, qofkii deegaanka Jubbaland degnaa madaxweynaha Jubbaland hala la xiriiro, lahwa kurin dhankaas Puntland dadkii degnaayna madaxweyne goboleedka Puntland hala la xiriiro, madaxweynaha madaxweyne goboleedka Jubbaland hala la xiriiro, ganacsatayaalka ha ku noqdaan waddanka, madaxweynaha Soomaaliya hala la xiriiro waddankii, dadka ganacsatayaalka u sheegaya ha ku noqdaan waddankii, ganacsatadii ha soo celiyaan waddankii, idinkaa dhisi kara lacaga haysataan, dadka oo maaliistayaasha oo Soomaaliyan sheegaya oo ganacsatayaalka, waxa waddanka dhalinyarada oo duurka isku shubay idinkaa la guurteen ganacsataga, war kumbaniyaasha celiya, dukaaminkii celiya oo timirta iyo lagu gadaay briiska sokorta iyo saliidda iyo cambaha wax walba lagu gadaay celiya, cambihii beerahii wixii ka baxayn waa idin haynaa, diyaaran idin nahay anaga beerahayni weli sidoodii wa. Marka diyaar la iska dhigo, noqdadina hal iska saaro, xabad xabadkoo jirnaa jiro, ilaahay u tuuga. Markaad ku tidmaarkano ilaahay u tuug qofkii jirin, ilaahay inuu caafiyo qofkiiba xanuunsan, ilaahay inuu caafiyo ugu duceeya. Marka waxaan idin sheegaa walaalayaal, hor ha loo socdo, catooshna ha isku mashquulinna, calosow haddii aday fiirsanaysidna lagu mashquulaayo. Marka waa idin salaamayaa kulligiinaba, walaa catoosh walaa calosow, wixii dhibka wado kulli waa la salaamayaa, waana la idin soo dhoweynayaa. Waxaad tabanaysid soo sheego, haddaa shaqa dowladda karabtid balan way taas, iyo haddiis madaxweynaha iyo wasaaraha iyo xildhibaanyada iyo wasiiryada iyo idin siin waayaan shaqada aa rabtaan, dadweynaha u sheega dhib kale dhaafa bis waddankii nabad kirida, dadka dhibka wada qalbiga hanaga dilina, dadka qalbiga ha ka dilina,
الصوماليين قلبها كدلنا دتك وحن هدينا انت كسلامه يا فنانين الصومالي قلنا انت كسلامه يا فنانين الصومالي او قلنا وان سلامه يا قلت فرد قران كانوا سلامي فنانين كل جين وايدين سلامي سلام كدب فنانين انت انا اذن جعلهاي وايو اذنك اغضد ادو مجرته وحاوي وقف البابا علنك ود علنكاس مش قرن وجيدان وهي السبق قفكي وهي سن دحل غضب دتك فنانين انت كل جود بواهرت حل قبيل واي مدهن dad walaale ah Soomaali ah way fanka ay leeyihiin fankana markuu bilaabanayay wadanka Soomaali ayaa loo sidii oo dawladda ay lagu caawinayay fanka hadda nin fanaan haddii maanta uu tago Muqdisho uu ka heeso halkaas lacag soo gasho nusku dawladdii ayaa galay nusna saa qaadana Soomaa faa'iido weyn Soomaa faa'iido weyn dawladdina ka way u noqonay dawladdii tabar ma haysa garab ansiino wardaad shalay miya iyo aan fiirsanay madaxweynaha uu sheegay in asaga Nairobi markuu tagay Kenya uu la hadlay oo diyaaradii truus ka dhigay Nairobi ilaa iyo Muqdisho wax loo baahan yahay way taas wuxuu dhahay xoolihii halahas boqolo bilyan dollar wara halahas boqolo bilyan dollar lacag yar ma ahan toban kuno toban boqol miyam wax buu sheegay bilyan dollar oo xoolaha kasoo gelaysay ayaa hadda bilaabay xoolihii iyo wixii ayaa ganacsatadii la furay wadankii marka haddii lacagta sadayba soo gashay ganacsatayaasha Soomaali soo gashay lacag yar ma ahan Soomaali wax lacag ka daajir balsena male ayagaana ugu abaarsan badan oo dadkooda dhimanaya rafaaday wadamada kale ayaa lacag ku tiray mala rabo ku noqda wadanka ku noqda wadanka ku noqda dadka lacagta lahaan u sheegaya wadanka ku noqda fanaaniinta idinka sidii oo kale waa idin salaamay dadaala waa u jeeda war 50 cent oo kale ilaaba ku ruwayn dadka oo meesha fanaanka ah halkii haween meeqa bilyan oo dollar ay qabtaan fo wa hal haween tamaa waa 1 hour tamaa 45 minute 30 minute meeqa bilyan dollar waxaan idin rajaynayaa sidaas oo kale idin rajaynayaa fanaaniinta Soomaali halka fanaan boqolaal qof asli istaagtaan wallahi oo bilay kun dollarna ma soo gasho dadkooday macnaha qalbigu iskaga dhisan war hashi hees ay heesaan hal hees dadka Soomaali u hees waxa loo baahan yahay alaas bilyan ay soo gasho waaye anagii yaa dhulka isdhignay lacagteeni yaa dhulka dhignay war daraad waxaan arki lacag fara badan oo qof dusha ku wado waxaas oo kale maxaa waay dhulkaana ay na galeen dadka xaasidiinta ah oo wadamada kale oo wadanka aan joognay oo ka mid yahayba naftirkiisaba Italiya ay ku jirto marka walaalayaalow marka wadankii aan ku noqono aan is walaalsano hal aan noqono war kii soo jeeda madaxan ka daqarno kii soo socdo oo an oo jirin aan xirno katina wax xir jir qofki jinuulka asoma katina aan ku xirno aan fadhiisin fadhay ka kaca fiidiyo wal hal share gareeyo qofa itoobi itoobi warsane maxaa itoobi i warsane suu bukara itoobi hay warsane walaal waad saacadan itoobi i sheekadada kuma jiro su'aalo itoobi hadda u baahan tahay dad fara badan joog kaaga jawaabayo itoobi sheekadada meel noorik itoobi itoobi qofku hayo u jeeday marka walaalayaalo fiidiyowga hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo fiidiyowga hala sheer gareeyo marka waxaan idin sheega mid idin sheegayo ayaa waxa ah dawladda garab helisiyo dawladda garab helisiyo garab ma haysato shacabka in u baaqaya dawladda garab siiyo waxa aragtaan xun sheega oo daacad idin wax oo run ah been hadda sheegtid wallahi fi milkaada dhib ku noqonaya shacabkana u sheegaya qof oo waxba galabsanin ha nabin nabataanka waa laga fiican yahay dad far badanaan arkay oo la nabay oo masaakiin iska xoogooda shaqaysanaya ayaa la leysaan way ninkan la soo qabtay qofkaas magacu ku raadinaya taasna ilaaha idin u dayni taas iida ah qofki kaas qof masaakiin ah koba iska tolanaya bir iska tumanayo oo tumaashiisu ku nool geedaha iska soo jaranaya oo geedka duurkii iska aaday dhuxul iska soo guranaya daad dhahdid ninka waxaanu suubinaya intaa oo raadi xun oo BBC da atoos ku hadli jiray ka dhageysan jirtay a fiilu ku xirtid gubtid aan hadlin kan macnaha arag gixisu ay saano ku soo qabtay oo xabad gacanta ugu dhiftid waa laga fiican yahay taas iida ana waxyaalaha soo kal xaq u dhaqaaqina ilaah dirtiis wadankiina u soo celiya ilaah dirtiis wadankiina u shaqeeya wara aradta a suubiseen arab fiican ma qofka dibka wada ilaah arkaya oo run ah idinka ilaah idin dhah idin saaro shak hada haday in do uron kan oo kala iska jir waa kaad waxa lay in do uron ab sis ha ayn yaa wa qofka an la ayn yaa wa qofka ashiga si qof qofka oo kala iska jir waa ka oo diin u baahan qof u yahay mishay kar
marka hore aan u socono walaalayaal, hore aan u socono, hore aan u socono, wax kale ma idin sheegaan, hore u socda qofka walaalkaada oo kufay, qaad kor u qaad, toosi, soco qofkii sii ah, wax sii, haddaa gacanta wax ku jiraan gacanta wax ugu rid, soco garab sii, dowladdana garab sii. Dowladda garabay u baahan tahay, ma ahan keliya ilaa lacag aad siisid la keli ma ahan. Voluntarynima ku shaqayn kartaa, iska wax u qabso, iska wax u qabso waxa waaye dowladda la shaqay, bax jididka qashinka yaala aruuri, hadhow dambe magacaada ama sabirkaada ayaa dadkii oo dhasho kadib ayaa dhaha ninkan wada wadada uu soo dhisi jiray, qashin u aruurin jiray, ilaa waa ku roon yahay dhulka ayaa dowladdu garab siin jiray, iskiisa wax u qabasin jiray. Magacay ku tahay taas kelima ay ku tahay. Marka cuqdada hal iska daayo, marka aad qof laga tabar leeyahay ma jirto, dadka dhan waa hal, isku tabar baan nahay qof walbaba. Hadda hadday hadday ahayd ilaa hadda waxyaalihii hori tegey waa tegey, saan subxeed gidaal looma raaco, hore aan socono, qofkii jirin aan kaceno, qofkii tabar leh aan kaceno. Culimmada waaweyn wax walbay ogsoon yihiin, wixii qaldan maalin walbay ka hadlaan, wixii saxan maalin walbay ka hadlaan. Marka waxaan idin sheega culimmada la kaashta, culimmada dowladda la shaqeeya, wasiiriyada, wasiirkii xugna in hal ilha lagu fiiriyo, si fiican loo fiiriyo qofkii wasiirkiisa xun shaqadiisa u gudanaya, waa la baranayaa, waa la hays casilo kaas oo kale. Marka waxaan idin sheegaya nabadan isku ognahay, hadhow waa soo hadla doonaa, aan ku soo laabanayaa. Marka dhalinyaraa banaanka ii joogto, hadeertaan hadda ujeedaa, hadda marka sinyaalkan ujeedaa, hadda laysoo sinyaal garaynaya, marka waan baxa doonaa. Marka nabadan isku ognahay, insha allahu hadhow waa ku soo laaban doonaa, haduu ilahay raali ka noqdo. Videoguna hala sheer gareeyo, videoga sheer gareeya. Marka ugu dambeyskii qofkii su-aal qabo oo ku saabsan dowladda Soomaaliya san garab ku siin lahaanay, waa soo qori kartaa. Hadhow dambe hata aan gooni waa u akhrisan karaa. Dowladda garabay u baahan tahay, iska wax u qabso, voluntarynima ku shaqey, garab sii, garab qabo, saas u sheeg. Marka waxaan idin sheegayaa nabadan idin rajeeyaa, nabad iyo barwaaqa iyo meel walba aad joogtaan. Wan idin salaamay haddana waan ka baxay. Intaanna ka bixin hal shay kale rabaa inaan dhaha oo ka xisaabsan South Africa, Soomaalida South Africa joogto, walaalayaal Ilaahay u ducay markaad joogtaan, dadka South Africa garab hala siiyo, halaga soo wada wadankeeni, halagu celiyo wadankeeni, cadaawada na haysato aan ka saarna meesha. South Africa rafaada ku jiro macalay indha uroon Ethiopia ka dhimas. Marka waxaa loo baahan yahay inaa oo wadankii South Africa Soomaalida joogto oo gardarcad lagu dhameynayo, lagu dilaayo, waxaa waaye arintaas aran lagu igsin kara ma ahan. Marka waxaan idin sheegaya South Africana dadka joogo, haloo duceeyo, haloo duceeyo inuu Ilaahay dhibka ka qaado Soomaali weyn. Waxaan idin warsanayaa shacabka Soomaaliya dhan, waxaan idinka codsanayaa markaad dukutid, fadlan u ducey Soomaali weyn oo dhan, u ducey meel walba ay joogaan, inas Ilaahay dhibka ka qaado wadankeena barwaaqada leh, Ilaahay ina nabad noogurido, argagixisada ay nooga saaro, wadankeeni aan ku noqono annagoo oo nabad qabna. Ilma waxaan kasoo baxnay annagoo oo teenager ah ayaa wadankii kasoo baxnay, intan ammaanay, intan ku dhaldhalnay, ilmihii intay ku koreen wadankii anaga aan ka ammaanay u baahan yihiin ilmihii in la geeyo, ay soo arkaan, ay ku joogaan xagga wadankii wax ka qabtaan. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan markaad dugtid usoo ducay, masaajidda aadid, haddaa xajka Ilaahay ku geeyay aa aadid, wadanka usoo ducay inuu Ilaahay dhibka ka saaro. Soomaali weyn meel walba aad joogtan u ducay, aduu ha kuga ahaado yuu kuga ahaanin, Soomaaliyo dhan u ducay. Walaalkaa waay, hooyadaa waay, abtigaa waay, ina adeerkaa waay, adeerkaa waay, waa dhalateen meel unbaa iska hal unbaa tihiin, hal Soomaali, war Soomaali ayaan nahay, hal qofan nahay, aan wada socono. Ani keligay waay, waa meeqa fara igu yaalo, meeqa fara, 10 faroodan qabaa, 10 kas farood meeqa xibni xibni waa, haddana Soomaali saasan nahay. Walaalayaal, marka hore un socono, usu duceeya, ha is inkaarina, inkaarta laga fiican yahay, inkaarta aada loogu fiican yahay. Dadaa jira oo baadiyaha digo,
markuu ku inkaaraya muxuu kugu inkaaraa ma garanay, ma rabo inaan sheega qabiil qabiil ma sheega, keliya waa garan kartaan. Qofka baadiyaha dego, dadaa jira baadiyaha dhankaas waxay u badan yihiin beerxaani, ninkii garanayaba ilaa dhanka beerxaani u badan yihiin horta ciddaa. Markuu ku inkaaraya wuxuu kugu inkaaraa caano hele ayuu kugu inkaaraa, waayo caano hel qofkii kugu inkaara waa ma caano leeba helayso maaha, waa dhirgin tahay un. Markuu sido wuu ku ducay ninkaas. Marka qofka inkaaraysid ha ku inkaarin wax xun, ku inkaar caano hele, jana gale ku inkaar, jana gale caano hele ku inkaar, waa gartana umlayna. Marka walaalayaal aan isku ducayno yan is inkaarin, inkaarta way xun tahay, inkaar way xun tahay. Walaalkaadi kii dhiban dhibka ka bixi, kii dhiban dhibka ka bixi, dhibka tabar uma hayn karo, ilaah horta dhibka bixin karo, laakiin wixii tabartaa aad ku tari kartid siduu dhibka ugu bax lahaay ku caabi, u sheeg hadday wax siini karin. Waani qofkii cus oo ka amaada wadamada korka ama Afrika oo kale laga keena, oo wadamada Mareykan haddii la keena, UK ha ahaato ha la geeyo, ama Sweden ha la geeyo, ama ha la geeyo Norway, Canada ha la keeno, la tali wax u sheeg. Marka dhulkeenii wax noogu fiican male, dhulkeenii, wadankeeni, dowladdeeni garab aan siino. Marka nabadan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye. Nabadan idin rajaynaya. Insha allah waa soo noqon doonaa, waa soo noqon doonaa insha allah. Haddan soo laabto waa soo noqonaa insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Calankaasna haloo soo duceeyo, calankan haloo soo duceeyo, calankaas haloo soo duceeyo, midka meesha qulaaga haloo soo duceeyo, buluuga haloo soo ducay, dharkay buluuga wataa maanta. Haddii meelaha qaar aan tag haligu xiro, haddii la rabo wax maugu jiraan, shaq kumalihi kuley anab meeshas oo kale maba tegay anaaba hubi. Haloo soo ducay midka, haloo soo ducay buluuga ah, haloo soo ducay, hala sheer garee videoga. Soomaalina ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Dowladda ilaahay kor allah ka dhigo, dowladda garab falisa ilaahay, dowladda kor allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan oo saraan idin salaamay kulligiinaba.